walaashay daqaaliga ah mid ma ku dhahaa walaashay oo kale ayaa tahay talo baan ku siinayaa waxaad iila mid tahay tan ila dhalatay saan sharaftaada u jeclahay walaashay maanta gabar baa tahay waalid ayaa ku soo barbaarshay kugu soo dhibtooday dad baa boqorad u tahay sharaftaada ilaali tan waalidkaana ilaali iyo tan dadkaada oo dhan waayo sharaftaadu waalidka ayaa sharaf u tahay oo dadka dhexdooda ay qiimo ku lahaanayaan iyo maamuus iyo meeqaam se maalinka aad sharaftaada beesho waalidka iyo faamiliga dhammaan way sharaf beelayaan waxaad maqashaa gabar baa la soo qarxiyey i aamin walaashay waa gabar sharafteeda ilaashan weysay oo social media jirkeeda qurxoon keentay ayadoo asturnayn weliba xijaabkeena ka tagtay walaashay weligaa ha noqon mid daciifnimo iyo si fudud ku weysa sharafteeda oo qiimaheeda ku ciyaarta inan dhowrsoon noqo alle ha ku dhowree midna ogow rag waxay jecel yihiin gabadha qarsoon ee aan baraha bulshada lagu arag ayadoo jeesaysa qaali bay agtooda ka tahay wada kastana way u maraan siday u heli lahaayeen inantaas asturan ee aan aqoon TikTok iyo Facebook ama mida meel walba joogto raggu ma jecla hadda ogsoonow waxay u soo qoraan markay arkaan ayada oo baraha bulshada dhexdiisa jeesaysa ama sawir qaaban soo dhigtay waxay ku dhahaan keep going oo ah macnaheedu qiimo agtayda kuma lihide waqtiga iga luminina si duub igu dhaaf ilaa naartana ha istaagin ilaa naarta jahannamana ha istaagin marka ha u malaynin markay u soo qorayaan gabdhaha ragga keep going in ay dhayaan horay u soco yacni qof fiican baa tahay kama wadaane waxay ka wadaan erayga had aan ku soo sheegay haddaba ha samayn sida hablaha qaarkood sameeyaan ku dayashadaadu ha noqoto dumarkii wan wanaagsanaa sida hooyadeena Caaisha ummuna Khadiija hooyadeena Xafsa iyo kuwii la midka ahaa ee wan wanaagsanaa gabar xishood iyo xishmad leh noqo waayo xishoodku waa ziinada iyo quruxda gabadha hadday beesho labadaas waxay noqon nin oo kale ama ardaa min arrajuli mid ka sii xun oo ka ardaalsan ragga weligaa bannaanka cadar ha ula bixin kana fogow goobaha sharaftaada ridaaya ama hoos u dhigaya qiimahaada dayax iyo nal baad tihiin qalanjooyinka farxad baad u qalantaan salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh